السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخيرا شرفت المايك سوتشو تان سو دواد ان وحارنا هلكان ان ان ايدن كو سو غودبينو اما ان ايدن كلو وداغنو ان غبدي لا سو بدبااديي حفصة محمد لقمان ان حالديدي ساك ايينو بوقني ان وا داوتن موقالكي ابهيت ان بلس حالديدا غود با ما تقنايا دول مارينا waxa kale oo jirtay iyada gabar kale oo iyada saaxiibteed ahayd oo isku mar ma taqaan la waayay oo iyada la yiraahdo Xabso Cabdi Wahab iyadana ilaa hadda lama hayo marka gabadhaasi xagee ku dambeysay yaa ka dambeeyay muxuu ahaa afduubka gabadhani arrimahaasi iyo kuwa badan ba halkan insha Allah yaan dib u wadaagi doona balse hadii aad ku cusubtay channelka subscribe saaro like share waa muhiim sheekada aan la wada soconay ayaa waxa ay ahayd in gabadhii Xabso Maxamed Luqmaan in la afduubtay la jirdiray ee lagu heystay xaafada Kiyole Mutobani ee dibaato loo geystay Ilaahay mahadii dib ma taqanay shalay loo helay gabadhu shan maalin ba ma taqanay la heystay oo gur ku xirnayd waxay sheegtay markaan saaka u tagnay saaka waxa booqday inaga iyo xilibaanka Kamakunji yaa wada tagnay isagoo markaas safar ka soo galay isku mar u tagnay yaan booqanay isarku booqanay balse way naga diiday in ma taqanay muqaal aan ka duubno laakiin waxa noo suurta gashay in aabaha dhalay aan ma taqanay aan ka duubno muqaal waana ka ku arateen muxuu aha jalanka ayaga marka gabadhu markii ay caadi inuu shakeeyay horta caafimaadkeeda guud fiican yahay aad bay u fiican tahay boqolkiiba boqol way caafimaad qabtaa aan ka ahayn maaha dhaawacyo kasoo gaaray gacanta oo ay ku sarsareen sakiin dhiig gacanta ka imaaday marka ayada ay ku sarsareen wajiga u mariyeen iyo baashan la yiraahdo soodhada dhalada soodhada ah yaa ma taqanayay afka ka galiyeen oo ay ku aamusinayeen markii isan gaad u qeylinin ayada ma taqanayay dhaawacaasi oo markii hore kasoo gaaray ma ogeyn wax kale ay qabtay ma laha oo ay fiican tahay caafimaad qabtaa berrin way kasoo baxaysaa insha Allah isbitaalka marka intaas waa caafimaadkeeda markii aynu wareysanay gabadha ayada ah waxyaabahan weydiinay ayaa ma taqana waxa kamid ah qaab uu dhaca afduubka iyo wax la mid ah marka waxay sheegtay iyadu afduubkaasi inay is garanayn sida ma taqana uu dhacay balse uu qabsaday meesha ku qabsaday waxa kale ay sheegtay inta shanti bari ee xirneed in sidii Ilaahay ma taqana uu saxiray asxaabul kahfi oo kale ay la mid ahayd hal maalin un xaqiiqatan waxay tiri wax aan dareemay ma jirin maalinkii uu horeysay oo meesha la geeyay iyay ma taqanaa cunto ay keeneen markaas ay ugu dambeysay iyaguna irday ka baxeen gurina ay ku xireen meel cidna guri ku yaalay wax ka ag dhawaana ma jirin wax ka ag dhawaana ma jirin marka Ilaahay baa ma taqanaa qof Ilaahay badbaadinayo hadda adduunkan ceysh ku leh ma taqanaa ayuu ahaa saasay ma taqanaa ayuu ku badbaaday oo Ilaahay ma taqanaa u suurta galiyay in dib loo helo marka saasi ma taqaan noo sheegtay balse ku sii laaban meenno arrinta meesha taala waxay tahay marka gabadhii kale iyadana Xabsa Cabdi Wahab waa la la'yay lahad ilaahay hadda waa la la'yahay isku mar baana la waayay marka ehelkeedii ayaa ma taqaan waxa ay leeyihiin gabadha ayadii xagee ku dambeysay way raadinayaan ilaahay hadda muxuu ahaa nolol iyo geeri midna laguma hayo gabadha ayada ah way maqan tahay marka waxyaabaha ma taqaan la yaab kale inta badan baraha bulshada iyo anagu laftana waxaan aad uga hadlaynay Xabso Maxamed laakiin gabadha kale ee saaxiibada yihiin haddana ma taqaan shirkada ay ku ahayn ganacsiga isku xafadna ay joogeen oo ah Kiyole meesha ma taqaan shirka ku wada qabsaday mashil labada wada qabsaday buu ahaa mise qorshe kale ahaa taayada ma la garanayo dawladda ma taqaan baaritaan bay arintayada ma taqaan ay ku wada wali gabadha iyada ahayd waa la raadinayaa oo muxuu ahaa nolol ii geeri midna laguma hayo xataa haddii ay ahayd maba ahayn ma garan karno haddii ay qofi ka dambeeyay xataa iyada shirqoolkan iyada xataa ma taqaan lama hayo iyada lafteedii lama hayo marka ma la garan karo hadaayta dhawaan yaa nala soo wacay oo nalagu yiri gabadhii maqneed way dhimatay taleef mana soo dhacay kadib ma taqaana waxaan aadnay oo intaan gaari qaadanay Kiyole anagu soconno police stationka iyo ciidanka ma taqaana ka howlgalay meesha ayna ma taqaana aan weydiino arrimaha iyada ah iyo in uu jiro muxuu ahaa in la helay gabadhaasi balse isla markii anagu sii soconna ayaa taleefankan loo soo dhacay oo gabadha ehelkeeda ah ay leeyihiin arrinta iyada ah wax ka jira malaha gabadhii Ilaahay hadda ma taqaana lama hayo way maqan tahay
ilaa hadda lama hayo way maqan tahay waliba ehelka gabadhu waxay codsadeen in muuha warbaahinta isku keeno kadibna halka ay kula hadlaan una sheegan waxa jiro ee ah in gabadhoodi geeri iyo nolol midna aysan ku heen waxyaabaha la yaab kale yaa waxa kamid ah in inta badan gabadha hadda la helay alxamdulillah waa la ogaa xaaladeeda iyo meel ay wax marayaan balse gabadhan iyada ma taqaanay sidee lagu ogaan waay markay waxa lagu ogaan waayay in aan la socotaan ma ogi markii gabadhan la waayay isla maalinkii waxa soo baxay gabar baa dhimatay xafsa inaan la dhahayo meeshaas laga helay meedkeeda la yiri haddana waa la beeniyey haddana waxa soo baxay islii intaasoo wax ka dhacay haddana ma taqaanay afduub hiblaal afduubtay hibel afduubtay hiblaal afduubtay hooyo macamal afduubtay waxyaalaha safarba ma soo baxay marka waxaa qarsoomay marka meeshii kow wax ka soo bilowdeen meeshii kow wax ka soo bilowdeen ee ah labada gabdhood ee kiyoleel ma taqaanay uu ka dhacay afduubkoodii yaa meesha ka baxday marka taasa marka waxay sababtay in gabadhan kale iyadana ma taqaanay hadalhayntii ma taqaanay ay yaraatay la waayo hadalhayntii yaraatay la waayey ba marka waxay sabab u noqotay in gabadhii la garan waayey ma taqaanay ay dhacdo waayo hadii la raadin lahaa gabadha marka iyada ahayd waxa dhici lahayd in maxaa meydkeedii la helila ama raqdeedii la helila ama la helila iyadoo nool midna ma taqaanay ma dhicin ilaahay waa la leeyahay marka xataa qof hadduu u baxsado xataa meesha uu ka taga xataa waa in ma taqaanay la helo in qofku uu nool yahay qofku uu nool yahay haddii dembi uu sameeyo maxkamad ma taqaanay la keeno haddii uusan sameynna ma taqaanay qof bari ah uu noqdo laakiin waxaasoo dhan waxaa ma taqaanay cadeyn lahayd waxaa cadeyn lahayd gabadha hadda ma taqaanay ee hadda isbitaal ku jirto ee xabsa maxamed yaa ma taqaanay cadeyn lahayd laakiin nooma aysan sheegin inay noo waranta ma taqaanay waa yidiiday waxay tiri aniga ma ogoli warbaahin taasi marka waxay sabab u noqotay marka in xog badan gabadhi ma taqaan laga waayo isku mar baasha laga qaaday haddii isku guri la geliyey ama ma taqaan la wada jir dilay ay noo sheegi lahayd waa la ogaan lahaa laakiin ma dhicin oo lama hayo lama dhicin oo lama hayo marka laakiin ehelka gabadhu hadda xafsa cabdiwahaab ilaa hadda waxay dalbanayaan dowladda ka dalbanayaan in gabadhoodii loo raadiyo in ay nooshahay inay dhimato intaba midna laguma hayo marka waxaan wargelinaa bulshada in gabadhaasi weli ay maqan tahay oo raadinteedii lagu raad joogo qof kastoo arkana insha allah uu mataqaanay la soo xiriiro halka u dhow ee police stationka kadibna gabadhaasi ayaa lagu baadi goobo daawadayaal intaasaan kusoo koobay barnaamijkan isaga ah intaan barnaamijkan midka xukulmeyno nabadiino.